Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa an aqyaray idilkin bahmel bajogtan isbal wa maqalkay idin soo gaaray kana soo dhabada warka Africa Cable TV. Xarunti sadexe magaalada Jowhar anigu Cabdiraxmaan wadan ayaa idin socodsiin doona insha Allah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa kamid noqonaya hadii ay weyn uu karaali noqdo. Madaxweyne ku xeenka Soomaaliland oo gurigiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin darwalada kaxaysa bajaajka ee magaalada Jowhar oo sheegay lacagaha canshuuraha loogu qaado in waxyaabo loogu qaban wadooyinka burbursan ee xaafadaha magaalada Jowhar. Culamadiinka deegaanada Puntland oo sheegay in qawaarij ay yihiin urur dhawaan soo shacbaxay isla markaana lagu magacaabo Asaaciduuna Bilxaq. Iskuulka Wamo oo ka mid ah iskuulada ku yaal degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ee deeq waxbarasho siiyay carruurta qaxootiga ee ku nool degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka Hoolaha Guud iyo Guriyeynta Soomaaliland oo xariga ka jiray dhismo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Boorama. Xaflad lagu taageeray magacaabista xiriirka madaxtooyada Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada Burco. Xaflad lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida oo lagu qabtay magaalada Boorama.